internet ka afar baan ka oran aragtidaydii in dhaweedba anagoo aday ka andacoonaynay true cable agteedana itaal ugu iimaaneynay in yar lama helayay dhahan oo everba weeyaane hada isku dayaan inay xiraan internetka wax kale inaga la kulmi doonaan saacurto dhawaay magacay waa bakar xaashi ismaan oo ku magacay libaax bugeeyay horta arinta ah internetka wala jaraya duufan ba jaraysay dad ba jaray horta waa ka soo jeedaa anigu shakhsi ahaan sababtoo ah hadaan dhalinyaranahay internetka waxaan ka shukaansanaa gabdhaha waa weeyaan in dhalinyaraha maanta birbeed intuu internet ku luminaya ma jiro mobile caadi marka waxa weeye hadaan ka aamusno aan ka hadlin waxa iimaaneysa in birina mobile-ka caadiga ah hormuud iyo goolis oo kale la jaro markaasna waxa iimaaneysa in aan gabdhaha sidii waayihii hore oo kale loo dhaqmi jiray in aan guriga ugu tagno walaa ninka duqoon daba guraa maxaa ah in barki gabar uusan la ballamin yaa uu soo hor istaago arintaas iimaaneysa arintaasna waxa leeyahay hal la joojiyo annaga dhalinyar hadaan ahna waa ka dagaalayna duufaan baa wax jirta agee luwaar duufaan wax jiraysa weligeed bay duufaan wax jirin dad baa systemka wata arintaan waxaan leenahay xitaa hadday duufaan tahay ilaa inkay isku dayayna inaan ka hortagno waxaan iri internetka afar baan ka oran aragtidaydii in dhaweedba annagoo aday ka andacoonaynay true cable agteedana itaal ugu iimaaneynay in yar lama helayay dhahan oo everba weeyaane aaladahan arkaynana intii laga arsaaqayay awaadkii ka biishii midkii irida weynaystay ayar ha u shaqaysteen rag waa kii yar orkace anaga sheegar dhalinyarada kalkacay saawna anaga horta ma ogin inaa internetka jiro sababtoo ah dhalinyarada hadda soo baxaysa anaga ahayn oo soo madax soo qaadaysa oo hadartan dad badan baani tiktok ay ku xiran oo sheeg shacabkiyaad maamul bisiiyo iga sugaya dee dadkaas haddii siidolaan noqdaan dee shacabku waxanaaqayaan wakaas aad haa sheeg waxyaaba badan qorshooyin badan baani ku dhex jira hadartan anigi sheeg waxaa maqmaqli maamul goboyo badan oo sheeg madaxyaal soo tooranayaan dee aniga hadartan waxaa rabay sheeg madaxweynaha tiktok gel mudug inaanig qaasaanta inaa sheeg oo sheeg usu saraxo dee hadartan markaa maqlay internetka la xiraya aniga sheeg wallaahi aad baa sheeg uga xumaaday dee haddaa la xirana wallaahi mid oo dhan internet baa tiri wadan isbaawar marayniyo lacag yaroo wadamahaas iga soo dhici jidho internetka xagga aan iskala xiriir jira ayadana oo ayadana laga jarnay aad baa uga xumaa aniga dee sheeg internetka aniga in laga xiro ma waro aniga waan noloshay dhan baa ku tirsan meeshaas adiga see weligo ma maqalbi duufaan baa wax jaraysee see duufaan waxa u jaraysaa ilaa hadda waa aaminnaa duufaan waxa jaraysaa aniga waraaqas waxaana naga soo horjeeda waa aniyo dad oo dad u shaqeynaya waa aniyo anana waxas ma ogelinayo dhalinyaradaa saawnaa anaga horta waa ka xumahay waa ka xumahay in la yidhaahdo internetkii waa la jarayaa aad baa ugu xumahay internetka waxa weeye nolosha ayuu ku soo biiray noloshaa ku dhisan marka dadkii yidhaahdeen waa xiraynaa waa xiraynaa anu dadkaas anugu dhaliil baan u arkay taasoo ah internetkii ay noloshu ku xiran tahay bal iyo dibid uu yahay macnaha wadahadalka oo fasiixa ah oo lacagta qiimihiisa uu yar yahay ma ogoli duufaan wax ma jaraysee dad baa watee yaa la jarin baan lahe waxay u xireen iyo barnaamijhaha ay u xireen waa inaan gooba fariintaas waxaan leeyahay dadka internetka raba inaan xiraan nimayow internetka noloshuu ku soo biiray nolosha ay ku tiirsan tahay walaalyaalow waxaan leeyahay yaan laisku dayin internetka hadda isku dayaan inay xiraan internetka wax kale inagala kulmi doonaan magaca cabdirasaaq fataax maxamed oo ku macdheer maharaaga arrintaas waxa kale waa khiyaali iska dhaadhacsiiyey adna haddaan reemin maa internet baa goe mona dhaadhaciso xataa contact sano soo soco internet baa goe weli arrintaas maskaxda kama buuxaysa inio internetka miga dad baa ku siixiya internetkaana u jeedi dad baa onlinekaa dii waayaan cuntana afka saara haryaha miinba internetka dad baa ku jiifiya dadkaas nolosha qoosan internetkan faaiida khasaaraan mid olowayu fadhiyaa faa'iidihiis waxaa dad baa hamiin ku seexiyaa ilaa salaa subax ku gaarsiiya waxaa qiyaali weyniyo waxa dhex kara maaha niyo internetka nolosheena dhan baa ku xiran see loo xiri karaa aniga yaa arkaysa mustaqbalkiiyaa ku xiran xaaska dhan oo dabad jooga ayada kala hadla isagaa xataa naagii ah see nolosheeda ah see macnaha loo xiri karaa waxaa been weyniyo waxaa ka soo horjeednaa niyo shirkada iyo waddanka waa weeraraynaa wallahi bilaa waxaa hadda nolo imaadaa niyo dadka shirkada ka shaqeeya iyo dadka dhaayo duufaanaha soo socda waxaa been weyniyo eergacaliya nolosheenaa ku xiran niyo waxaa eer gacaliya dadkaan waxaa madaxweynayaashii dowladdii waxaasa ka dambeeya marka waxaa been weeye dhalinyaraa soo korayaa nahay nolosheena dhan baa ku xiran dad dhanbuu mustaqbal u yahay marka eer gacaliya waxaa lama xiri karaniyo warxaaskii dhan baa ku xiran baa ku leeyaa niyo si wax kaa yihin nolosheeda dhan baa ku xiran ba salaamu calaykum habeenka mama seexeeroona cid kale maqla isagaan ka maqlaa marka waxaa been weeye.